waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baareynana oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanan ku baaqayna nabad iyo wadajir mar kastaba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani Khadir Xuseen Cabdi oo fidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Dirimira oo dhex maray ciidamada booliska Soomaaliland iyo jabhada ka dagaalamaysa buurta gacan libaax waxaana sheegay inay ka xisbihan ka xun yihiin dagaalkaasi iyo dagaal kasta oo ka dhacay Soomaaliland waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Dirimira ee aagga gacan libaax dagaalka waa ka xunnahay waan cambaareynaynaa waxaanan ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhameeyo xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxa mooday inay barihii ugu dambeeyay ka sii dareysay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ilaashadaan nabaddu waa waxa kaliya tahay aan ku fadhino waa waxa kaliya tahay hadii la waayo aanay nolol jirahaynin si aan u noolaano oo wadajirkeena u ilaashano waa inaan nabad ilaalinaa ilaalinta nabadaasi waxa ay mas'uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumadiisa nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena ku soo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay talaasacaanood iyo gobolka sool ka jirta aan si fiican uga dharagsanahay oo aan la socono waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo talaxumadaasi waa in la joojiyo dalka waa in cadaalad lagu dhaqo doorashooyinkii iyo hawlihii maxaa ku dhahday dimuqraadiyadda ee waddankana waa in la soo celiyo sidaas oo kaliya taa ayuu wada jirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baareynana oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanan ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba xisbi ahaan anagu waxaan mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaan hadii Ilaahay raadiyo insha Allah aan geysano hadii shalay Soomaaliland horumarkeeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland wanaageeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Soomaaliland waana halkii ugu dambeysay ee dawladuhu marka ay burburayaan ay cagadhigtaan waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo aqli ay ku darto mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori lagu ma xalin karo qori meel lagu ma gaaro xabad waxba lagu ma helo horumar lagu ma helo dawladnimo kuma sugnato marka cid kasta oo ku fakareysa in xabad xal u tahay mushkilad kasta oo jirta waxaan u sheegnaa xisbi ahaan anagu inaan qabno inaana xabadu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeena maanta ka jira nabadaas baan ku celcelinaynaa oo aan ku baaqaynaa waxa kale aan runtii inta ku daraya shalay waxa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hoggaaminayaan saddexda xubnood ee shir gudoonka ee golaha wakiiladu xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa haday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arintaasi kala soo hadleen waxaanu ummada iyo cid kasto ay khuseysaba u sheegaynaa annagu xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan haday tahay golaha wakiilada iyo cid kasto kaleba aan ka shaqeyno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa nabadna loo heli lahaa wadajirka ummadana loo xoojin lahaa reer Soomaaliland ma awoodaan dagaalo ma awoodaan dib u dhac ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyadda koowaad isaga haya kursigi isaga ayaa ku fadhiya waa inuu ka fakaraa ummadan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa aakhiradiisa u tudhaa magaciisa iyo sumcadiisa dhowraa Soomaaliland iyo wadajirkeeda sida uu maan lahayd uu ka shaqeeya Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga
xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.